waxaweyaan anugu markii horeba waxaan ahaa gudoomiye ku xigeenkaan ahaa imigana halkay kun baan ka sii wadayaa dhammaantiinna waa wada salaamintihii rag iyo dumarba inta meesha isugu timi ha la iscafiyo aniga waxa weeyaan habeenkii dhoweytoolo waan hadlay aan hadle hadalkaygii si kala loo qaatay si kala loo fasirtay aniguna halkan u jeeday waa layga jeediyey iminkiyo haatanna inagu dad wada walaalana ah oo waxaan ahay aynu nahay hal meel kasoo wada jeeda magaca iyo calankaasa inaga dhexeeya yacnihi qof markuu hadlo maaha in xagga kale loo rogo dowladda haysa iyo ta soo socon doonta iyo kuwii hore mid waliba waa isku mid laakiin mucaad waa lagu noqon karaa marka waxaan leeyahay hadalkii haddii hablaha dhibsaday hablihii dhibsaday waan ka raali gelinayaa laakiin iyaguna khalad weyn bay sameeyeen mar keliya shan hablood soo wada boodeen iyagana cafiskan ka sugaya marka waxa weeyaan waa wada salaaman tihiin soo wada dhowaada xisbiga yimaadaba aanu dhinac uga soo wada jeesanno cafis iyo masaamix.